iyada ay maanta ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland u asteeyeen inay soo gabagabowdo isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalmihii ugu dambeeyay laga waday deegaanada hoostaga gobollada Awdal iyo Salal, ee waxaa maanta gebi ahaanba aan shaqaynayno ee cillado kala duwani ku yimaadeen goobtii ay iska diiwaangelin lahaayeen dadii uga ku nool deegaanka Kalabayr oo hoostaga degmada lagu hayay gobolka Awdal. Ana indhahagu qabanayay dadkii u yimi goobtaasi inay isdiiwaangeliyaan oo safaf dhaadheer ku jira. Gudoomiyihii goobtaasi maamulaya oo aan wax ka weydiinay cilladaha kala duwan ee ku yimi goobtaasi, waxaa isaga laftiisa uu qiray inay jiraan cillado kala duwan oo ku yimi qalabkii loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Cabdillaahi, waxaana ay gudoomiyaha goobtan aynu maanta joogno ee Heemaal. Horta runtii dhowrkan shay diiwaangelintu socotay waxaanu la kulannay dhowr caqabadood, marka alxamdulilah ilaahay uu nagu guuleeyey badankoogii oo na xalilay. Saakana waxoogaa caqabadaha yara timid oo markaa ilaa imika xal baan u raadinaynaa dadka, saad u jeedaanna dadka weli way joogaan. Marka insha allah waxaanu rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda haddii ilaahay dhaa inaanu xal helno oonu dadka sida ugu dhaqsiyaa badan le diiwaangelino. Walow ay maanta tahay maalinkii diiwaangelinta u dambeysay, insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu dadka gebigooga diiwaangelino aanaanu midh ka tegin. Saakarunaantii shaqada waxaanu bilownay xilliga caadiga ahaa, xilligan oo qorsheysan inaanu shaqada bilowna sida caadiga ah waa 7 subaxnimo, xilligan la xidhaana waa 6 galabnimo. Laakiin maanta hadday tahay maalinkii u dambeysay ilaa intay dadku ka dhammaanayaan aanu shaqayna haddii ilaahay dhaa. Imigtaba alxamdulillah maanta waxaad moodaa dadku inay ka yar yihiin tiradii shalay moogtay. Shalay aad bay dadku u badnaayeen, alxamdulillah ilaahay baan ugu guuleeyay oon wada dhammaynay. Intan kolley baanu dhammaynaynaa, gobolku noogu dhici maayo haddii ilaahay dhaa. Haa, 6 maqribnimad jeedaa 9 kaabnimo hadday taagnaadaan annaka madaxayaga saarantay inaanu dhammayno oo maalinka ugu dambeysay cid lagama tegayo. Saan hore kugu sheegay, Komishankan waxaan farin baaq ugu dirayaa wixii caqabada ah ee soo waajihi kara goob walba. Imika masalan oo kale, matoorka inoo baxaya gadaal yaala dhowr jeer buu naga xumaaday isaga laftirkiisu. Marka alxamdulillah waanu isagana waanu hagaajinay. Marka waxyaabihi sidaasa inay ku tala galaan baan doonayaa Komishanku iyo wixii caqabado ka iman karaya sidii ay u maarayn lahaayeen ay qorshaha ugu jirto, si aanay habsami u socodkii shaqadu aanay marnaba u istaagin oo sidii saxdeed u socoto shaqadu. Geesta kale, Caaqil Xasan Cabdillaahi Cige ayaa Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ugu baaqay in loo kordhiyo maalmaha ay socoto isdiiwaangelintu si ay dadka deegaankaasi si diiwaangeliyaan, maadaama goobtaasi ay ku yimaadeen cillado kala duwan oo ragaadiyay shaqadii u qaban lahayd dadka ku nool deegaankaasi. Waxaanu yidhi, magacaygu waa Caaqil Xasan Cabdillaahi Cige, waxaan joogay waa goobtii beesha ee ay ka diiwaangelisay ee Kalabayr weyn, waxaan joogay waxay ahayd maanta maalintii 4-aad weeyaan maanta ee diiwaangelinta beelaha loogu talagalay. Iyadoo maalintii u dambeysay tahay u yaraan halkan aan joogo inay ka diiwaangashay ahayd 500 oo qof u yaraan, amba ilaa 800. Waxaa jirtay shalay dad ma keenin cillad ee ka socota shaqaalaha iyo kombiyuutarka awgeed, wax dala ma keenin. Kii daraad baa lagu jiray daraad iyo shalayba. Maanta oy maalintii u dambeysay tahay waxa oo dadkiina kala soor yahay, weli qof waagaa baryay lama sawiriyo, qof lama sawiriyo. Saacaduna haddeed waxay ku dhowdahay 2:00 sidaa darteed. Haddaan aqilkii beesha ahay, waxaan dowladda leeyahay Soomaaliland ee xukuumadda iyadii ah, waxaan gudoomiyayaasha Komishanka u sheegayaa amba cillad farsamo ha ahaato amba wax kaloo jira ha ahaato, aan u garan maayo odayaasha hoos wax uguma daadegaan, wax u muuqdun bay sheegaan. Waxaan codsanaynaa waa in amba ummadda beelaha loo beeriyo muddadii 4 ahayd oo 2 u yaraan loogu daro, amba waa in qalab dadamaystira tiradoodii saacaddu iyadoo intaa tood arkaysiin la helo. Laakiin ma dhacayso beeshii caynka ahayd oon diiwaangelintii dhammaystiran in muddadii ka dhammaatay la yidhaaho. Anu codsi odayaal ahaan waxaan jeedinayaa dowladda u sheegayaa xukuumaddeeda Soomaaliland ee ka mid nahay, gudoomiyaha Komishankana u sheegayaa in dadka 2 cusho dib loogu dhigo waqtigii loogu talagalay, maadaama ay timiday cillad ku dhaqaaqi waayay dadkii inuu diiwaan galo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنما ذا قرمت كي قيلنا يدي أي قادي ما أنت وحنا قد ضوبيا تي فيجا أرتوان ما هاد علينا يا وايو ووقت ما أنت بدب تجرتها الكل جو جاني إلى ما هانيجا ويكون ما كران ذات كيم كسدح دي كله أن فرسنا الله صدق لو كان إيه على الرجل إلى ماها إلى ماها لكن تصارع نقدر يا دي وحندر هندر كرت تجرتها وين يجوا قاعدين عنكم سووا حلا ويرالله ما شاء الله قدرت كم الددي وما قبل سوين